أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملص الدنيا دعالة ذلك جوكتان مركة لو حاندان عيد ونكسن المهي دن بي عيد اللي سيسي قتنيا اللي قجرا وبرامج أنا ومقع درني هردنك قومي دها جيسك يبرق أفريكا وبرامج رنتي أين وحبضان كفايد دونو تحنان إنو نغن دونو إيدا معلي وحانو صد ياريني ويابا أدو تربضان وكسل أسن قومي دهان إي هردنكوغي حلقو صوب اللوضي إيو taniya maanta waxa uu ku saleysan yahay maanta waxaan xoga saari doonaa dagaalada ka socda dhulweynaha Ethiopia maanta loo yaqaan dagaaladaasi iyo waxyaabaha sababta uu ah ama salka uu ah ayaan insha Allah ku faaqidi doonaa inkastoo dadku inta badan ay la socdaan wararka dareega ama freshka ay hadda soo dhacaya balse wax walba waxay leeyihiin meel ay ka soo onkumaan cadaawadaasi ayaan maanta istul taagi doonaa iyo waxa ay ku saleysan tahay lamaantiin waxaan idin leenahay soo dhawaada mar kale qiyaarta qiimaha leh barnaamijkeena waxaan maanta ku soo qaadan doonaa saddex qodob oo kooban koow waxaan kaga hadli doonaa cadaawada u dhaxaysa labada qoomiyadeed ee Amhara iyo Tigray halkay salka ku hayso qayb ka mid ah ayaan soo habi doonaa laba waxyaabaha la isku hayo labada qoomiyadeed maxay isku hayaan saddex qoomiyadaha kooshiyinta oo ay hormud u yihiin Soomaalida Anfarta iyo Oromada xagee kaga jiraan hardankan siyaasadeed ee geeska Afrika ka socda ama ku saleysan ba isriixa qoomiyadaha een mar walba waxaan naga xasuusinaa inaynu marka ka hadalno shay walba waxa uu leeyahay wax walba waxa leeyahay kula shay laha sabab yani shay walba sabab ayaa jirta ama shay walba waxa uu leeyahay wax yani marka ku dirqiya jiritaankiisa ama ahaanshihiisa intan marka u gudub gelin waxyaaba qaar bal in yar aanu jagac ka siino waqti aad u fog oo qarni aad u fog ah oo labadan qoomiyadood runtii oo marka ayada ah aynan wadanin magaca Tigray iyo Amhara laakiin ay wateen magac kale magacdaasi oo ay dad badan oo geeska Afrika iyo waqooyiga Afrika deganaayeen ba ay ku midaysanayeen magacdaas waxay ahaayeen iyo qaabka loo isticmaalo jiray sida u furfurmeen magaca Tigray goormo bilowday Amhara goormo soo bilowday qaybahan dambeynu kaga hadli doonaa sida aan la socono bilaadanku inta badan waxa uu ku hardamaa waxyaabaha ugu weyn mabaadiida ugu culus waxa ka mid ah wadiimaha labadan qoomiyadood Tigray iyo Amhara isqardoofkoogi waxa uu ku saleysnaa diimo diintii Tawreed ee Nabiyullaahi Muuse (alayhi salaam) oo geeska Afrika xilli aad u fog soo gaadhay ilaa iyo waqooyiga Afrika ilaa dhulka maanta Masar loo yaqaan waxay ka abuureen ilbaxnimooyin iyo isrog dhalan rog bulsho diintaasi meelo badan oo dagaalkeena aan Soomaaliyana way soo gaadhay dad badanna way ay qaateen kadib waxa soo baxday diintii Nabiyullaahi Ciise (alayhi salaam) oo sidoo kale iyadana bulshada adduunka ku soo biirisay ilbaxnimooyin iyo kala gadi fakar kala duusanaan kale diimahaasi markaa waxay sababeen mar walba markay diin jirto diin kala timaado waxaa jira mabaadi ama nidaam ama dad ama guurti ka hortimaada isku horimaadidaasi waxaa lagu waayay ama ku dhintay malaayiin dad aad u tiro badan oo maanta haddii ay adduunka dib loo eegi lahaa ay noqon lahaayeen dad billions ay noqon lahaayeen kacdoonadaasi marka diimaha ka dhashay saameyn badan ayay ku yeesheen qoomiyadihii geeska Afrika deganaa oo islahaa marka ama ku midaysnaa magaca kooshiyinta la oran jiray ama dadkii ku shaytiga la oran jiray oo balaca ama baaxadda dhulkooga maanta meesha Suudaan loo yaqaano ilaa iyo geeska Afrika yaalay dadka kooshiyinta haba xundur u ahaato dagaalkii la oran jiray nabadda maroora labadaas meelood oo ugu muhiimsanaa oo maanta midna loo yaqaan Nabata midna loo yaqaan Marwa dadka qaar waxay ugu dhawaaqaan Maroora Soomaaliga qaarna waxay adeegsadaan magaca loo yaqaan Marwo oo la aaminsan yahay erayga Marwo inuu asliyan deegaankaasi ka soo jeedo bal wax yar marka aynu dib u yara milicsanno taariikhdaasi iyo qaabkay ahayd marka lana waxaan leeyahay soo dhawaada waxaan doonayaa marka in yar inaan dib u fiitimino kaci iyo kufki ama rise and the fall in Aksum Empire bal inaan eegno fahanka dhibaatada maanta jirta waa qasab inaynu taariikhda wax ka barano Aksum meesha la yiraahdo dadka qaar marka loo eegayo afkii hore geeska ama af Soomaaligii hore waxay ku noqonaysaa un kamid meel wax ka un kamen ama meel wax ka soo fufeen fufkaasi waxa la aaminsan inuu ahaa ilbaxnimo ku qotonta sooyaal iyo arrimo fara badan oo markaa ku gadaadnaa Aksum markaa waxay ay ka anku marka hore bilowgeeda waxa uu ka bilowday la leeyahay meeshii loo yaqaan Adulis
adulis oo ah meel aad u taariikh badan oo barnaamijka laayidana ka soo wadno oo isla cirifkaasi waqooyi ee badda cas u dhow nawaaxigaas ku taala maantana ah meel duntay oo aathaarteedu aan muuqato ayaa qarnigii saddexaad agsam markii hore ka unkuntay baa la leeyahay dabadeedna waxaa dhacay nin guulwada ahaa guulwada waxaa markaa loola jeedaa nin markaa guulaystay oo guul badan soo hooyay ayaa la aaminsan yahay magaciisa dhabta ah ilaa imika lama garanayo laakiin magacyo badan oo waxaa jiro ninkaasi guulwadaha ee guulaha dhaliyey unkayna aragtidaasi ama ilbaxnimadaasi inuu magacyo badan lahaaba la aaminsan yahay laakiin magaca laisku raacsan yahay ma jiro laakiin waxaynu kaga haraynaa inuu ahaa nin guulaystay ayuun baynu kaga harayn mar haddaana magaca aanun hayn ninkaasi wuxuu ku guulaystaa laleeyahay marka inuu adelos ka sameeyo axim oo laba weedhood oo laisu geeyay oo ag iyo sam ah marka micnaheedana horey waxaanu nira giiska iyo afsoomaaliga waxay ku noqonaysaa un ka mid xarunta markaasi uu marka axum ka abuurayo waxaa deganaa dadyow la oran jiray aw aw waa magac maanta annaga soomaalidu aynu aad ola baxno oo lagu laro hogaamiye diimeedka ama qofka diinta ehelka u ah in la yidhaahdo aw hebel aw muxamed aw cilmi aw jaamac aw maxay marka dad ayay ahaayeen baa leeyahay dadka meeshaa degan aw waa la oran jiray griigana awwa ayuu ugu dhawaaqayay dadkaasi markii dambe magac ayay la heleen ama u bixiyeen unkamihii ilbaxnimadaasi magaca waxay ugu yeereen kadara ama gadara ereyga gadara ama kadara waa laba erey oo micno ahaan isku soo dhow qaarna waxay u bixiyeen gadaraad ama adiraad gadaraad iyo kadara ama iyo gadara intaasiba haddii aad weedhihii hore ee af soomaaliga ku baarto ama afkii kooshiyiinta hore ee lumay ee tallaabay haddaad ku baarto micno ayuu ku fadhiyayaa gadara ninka la yidhaahdo ama gadaraad aas-aaska markuu halkaa jilbaha u dhigay waxaa la leeyahay waxaa ku markiiba ku kacay qabaa-ilo aad u tiro badan oo deegaanka yaalay ayaa ku kacay ilaa badda cas ilaa gudaha buuraleyda dad baa ku kacay qabaa-iladuna sida maanta ay u samaysan yihiin maanta waxaa samaysmay wax qabiil ka weyna layihahdo qowmiyad sida innaga haddana soomaali qowmiyad u nahay oromo qowmiyad u tahay amaara qowmiyad u tahay qabaa-ilaa jiray markaasi qabaa-iladaasi markaa ma lahayn wax mideeya laakiin ninkan wuxuu isku dayay inuu ilbaxnimadaas uga faa'iidaysto inuu dadkaa ku mideeyo dabadeedna kacdoon badan ayaa ku kacay baa la leeyahay markii dambe awood ayuu u sheegtay dabadeedna wuxuu qabsaday ilaa iyo meesha loo yaqaano najraan ilaa badda cas dabadeedna 500 oo sano xilli markaa lagu qiyaasayay oo qoraalada waxay leeyihiin awooddii markaa jirtay ee ninka uu axan dhidibada ugu aasay waxaa lagu qiyaasay in ay jiri kari lahayd 500 oo xiriir ah oo sano oo xiriir inay jiri kari lahayd laakiin waxbaa xagaldaaciyey waxaa xagaldaaciyeyna taariikhda ayaynu ku xisi doonaa intaa marka aanu ka nimaano dadyoogaasi marka deegaanka deganaa waxay isugu jireen baa la leeyahay dad haystay asnaamtii ay caabudi jireen markaa laga caabudi jiray koonfurta yeman ama koonfurta yani arabiyada maanta oo noqonaysa yeman iyo nawaaxigeeda sanamkaasoo midka laga soo qaatay laleeyahay waxaa la oran jiray mahram mahram ayaa la oran jiray markii dambena griiga ayaa magacyo ola baxay griiga laftiisaa qaaday ilbaxnimadaasi mahram iyo qaabkii uu ka faa'iidaystay byzantine empire iyo dhulkii griiga la geeyey halkaasi ayuu markaasi wuxuu ku yeeshay magac sii ballaaran oo ka weyn awal hadday dad africa iyo dee confrtasia ku noolaa keliya ay caabudayeen halkaasna waxay noqotay in laga caabudo axam arrintaasi markaay dhacday way lugaha iyo jilbaha ayay fidsatay ilbaxnimooyinkii marka masarta sare iyo masarta hoose ka jiray dhulkii markaa nuubiya la oran jiray dadka nuubiyaanka la oran jiray sida uu qabo professor r maanta saaxiibkay wuxuu qabaa dadka nuubiyaanka ereyga dahabka maanta aan u naqaano inuu asliya kasoo jeedo nuubi marka la leeyahay dahab waxaa loola jeedaa buu leeyahay professorku nuubi marka nuubi waa asal erey kooshi ah kooshin ah oo reer kooshin ay isticmaali jireen oo loo adeegsan jiray markaasi dahabka marka qofka marka laleeyahay hebel waa dahable meesha maanta isticmaalno waxaa la oran jiray wuu qabay waxaa la oran jiray ninkan waa nuubi ama waa nuubiyaan waa dahable waa nin dahabka ka ganacsado dahabka dhalaaliya dahabka yaqaana qiimaha uu leeyahay koonfurta marka dhinaca nuubida sare
ilaa iyo maroora oo haday aan ka soo hadalnay oo meesha maanta loo yaqaan maroora Soomaalidu u taqaanay marwo ama marwa ayuu qabsaday dabadeedna waxa hadana markaasi xoogaystay reerkii diyaada reer Ciisaana oo iyagana taariikh dheer ku lahaa ilbaxnimadaasi aksam iyo nabaxigeeda ka jirtay reer Ciisaana marka magac ahaan waxa jiray wax liyada magaca arshiga ama boqor walba marka uu wax qabsado waxa uu isugu yeeri jiray magac u gooni ah si galladiisa ama guulaha uu gaaray aysan u noqon kuwa riiqma ama baabaa oo guulahaasi ay mar walba u jiraan wax ku laran oo magacaasi ugu sii jiro marka boqortooyooyinka Itoobiyada waqooyigeeda ka bilaabmi jiray ilaa dhulkeenna innaga waxaan u naqaanay martabad ninka guuleysta ama halyeyga ama boqorka wuxuu lahaa martabad ku laran oo magaciisa ka sarreysa iyagu laakiin waxay isticmaali jireen maadaama ay dhinaci diimaha iyo qaabkaasi ay inta badan ku ashkatoon jireen inay mas-uul ka yihiin magac carshi ayaa la bixi jireen ninka reer Ciisaana ah magaca uu la baxay waxaa la yidhaahdaa il abraha ree al abraha oo iyaguna ah taariikh dheer leh iyagana marka laan ka sheekeynaynaa ciwaanka marka waxa uu isku sii laray magaca martabeedka markuu samaystay inuu yiri waxaan ahay wiilka mahramka aan laga adkaan karin ama aan la loodin karin marka martabadii iyo magac halku dheg ah oo ama xayeysiis ah ayuu wuxuu yiri waxaan ahay wiilka aan la loodin karin ama aan laga adkaan karin Ciisaana marka ama Aizen ama Ausen innaga Soomaalida waxa u naqaanay Ausen magacaasi ninkaas uu watay Ausen waa magac Soomaali oo maanta gudaha Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya lagala baxo Ausen marka waa kuma in yar isagana bal aan yar jalecna qofka uu yahay taariikhdu waxay xusaysaa wuxuu ahaa taliye ka tirsan boqortooyadii reer Aksum ee hore aan uga soo hadalnay waana boqortooyo aad qadiim u ah dhulka uu marka hantay isaga marka uu joogay ama deegaankaasi waa dhulka maanta Eritrea ilaa Ethiopia dhulkaana naqaana ee gulufyada colaadeed ee maanta ka jiraan taariikhdu markay ahayd 320-kii ilaa 360-kii AD ayuu markaasi inta maamulay boqorkani waxa uu ku guuleystay inuu qabsado dhulal badan dhulka uu qabsaday waxa ka mid ah Yemen dabadeedna wuxuu la baxay waxaan ahay boqorka Saba ilaa Salhem ilaa Himyar iyo Raydan intaas oo deegaan oo boqorrooy boqortooyooyin burburay iyo kuwa kale si markaasi jarka ka sii dhacay ay ka jireen intaasi ayuu isku magacaabay dabadeedna uu isu caleema saaro isku caleema shubay wuxuu yiri Saba iyo Salhem iyo Himyar ilaa iyo Durayan ayaan anigu markaa intaasan ka taliya dabadeedna waxa uu sameeyay aabihii oo asagana markaasi boqor kale loo leelin u leelisanaa oo laakiin oo asaga waa inanka aan dul taaganahay isaga aabihii ka raganimo badnaa baa la leeyahay ka duulaan badnaa ka awood badnaa ayaa la leeyahay aabihii oo markaa isna la oran jiray Ausnas ayaa isagana markaasi wiilkani markii hore isagoo yar ayuu ishaartay inta badan waan ka sheekeynay boqortooyinka waxaan maqalnaa ee wiilba Soomaalidu waxay tiraahdaa geesi dharabku ma jiro qofka ilmaha yar ee sabiga ah waxa la yiraahdaa walaal ninkani boqor buu noqon doonaa ama wuxuu noqon doonaa nin guul soo hooyo ama geesi marka diimaha hore dadka aaminsanaa iyo ummadihii hore sheekooyinka noocaas waan wadaagnaa marka aabihiis Ausnas ayaa inanka yar ee furiidnimadiisa iyo geesinimadiisa yaraantiisa ayuu arkay baa la leeyahay dabadeedna hooyadii oo Sofiya la oran jiray ayaa marka waxay u sameysay in ay si fiican u leeliso oo bardafoolka iyo qalmarogadka iyo dagaalada iyo gabayada iyo duulaamada iyo waxa oga sheekeyso dabadeedna waxaaba lagu dirqiyay inuu markaa qabsado inta kor u ruqaansado boqortooyadii reer Kush ee dhulka maanta Kush yani meesha Kush ay ku taalay ee Nubia maanta meesha loo yaqaano inuu qabsado taariikhda markay ahayd 350-kii waa taariikh markay aad u dheer waan soo koobayaa insha Allah waxaan rabaa markay inuu xurka cadaawadaasi markaa inaynu markaa aynu soo fahanno halkan waxaa ku qoran taariikhaha aad u fara badan oo Ciisaana duulaanadii uu qaaday koptiga dadkii diinta kristanka haystay ee Masar deganaa ayaa ku soo biiray nidaamkii iyo dagaaladii ku soo biiray diintii koptiga markaa ay haysteen diintii halka laga haystay ayaa iyada lafteeda soo fiday waxaa la isku qabsaday waxa loo yaqaano hoggaamiye diimeediyada ama bishoobyada oo dabadeedna qaybna waxaa laga keenay Masarta sare qaybna waxaa laga keenay Masarta hoose kuwa waxay ka yimaadeen dhinaca Yemen kuwa halkan laga unkay dagaalada ka dhacay marka ilaa markii dambe deeki Alexandria uu fadhiyay ee Masarta fadhiyay uu isaga soo farageliyo oo uu yaani waxyaabo badan oo dhinaca diimaha lagu furdaamiyo
isana sheekadiisu way dheertahay waan ka sii gudbaynaa een waxaynu ku soo gunaanadeena awli waxa socdo isqardoofki qaabki markaasi uu isana markaa ugu talaabay ama intuusan u talaabin sheekada uu soo galay dhinacii diinta yuhuuda uu ka soo galay ninkii la oran jiray Yusuf Asariyat Yusuf Asar Yatar ibn Sharabil oo ku magacdheeraa Dunawas oo suratul Buruj aad ku inta badan qoraa ayada quraanka ay kaga hadashay oo ninkii dadka masiixiinta ah inta godka uu qaday ku gubay oo ay suuradaasina ku timid dabadeedna een boqorkii markaasi ka talinaya Aqsam ee loo jiray Khalid wakiil loo diray dabadeedna Khalid wakiil ciidan oo Babil mandab ka talaabay dabadeedna dhulka qabsaday Dunawas waxaa la sheegaa inuu isdilay oo badda isku tuuray waa sheeko aad u dheer marka waxaan rabaa marka inta inaan ka ku soo gunaanado hore een wax badan baan halkan ku hayaa halka marka ay arintu marka marayso diimihii marka diintii Nabi Muuse Cali (saw) iyo diintii Masiixiga een Nabi Ilaahay Ciise waxa ka bilaawday xurgufyo dagaalkii Yemen ka dhacay qaalib oo duule oo Yemen qabsaday dad badan oo diinta Yuhuudaysto la baabiyay Dulnawas oo marka inta la dalin wacad ku maray wuxuu halkan adeegsaday in uu ka nadiifin doono dhulka Yemen iyo dhulka xukunkiisa hoos jooga bidcada diinta masiixiga ayuu isticmaalaya yaani diinta masiixiga iyo kama saxaya diimahaasi markaa is hardiyay inaga xaqeen kaga jirnay kooshiyiinta xaqeen kaga jireen Soomaalida xaqeen kaga jireen ayaan markaa iyadana wax yar dul istaagi doona insha Allah aan diimahaasi dad badan oo Soomaaliyeed marka ay maqlaan wixii diinta Islaamka ka horeeyay taariikhdooda waxay u haystaa inay guran tahay ama halka ay ku dhamaato laakiin diimahaasi qayb baan ka ahayn dadka Soomaaliyeed dad jira ayaa ahaayeen diinta Nabi Muuse Cali (saw) way u gargaareen oo qayb weyn bay ka qaateen dhulkeena waxa weeyaan waxa ka jiray meelo fara badan oo waxa laga dhisay macbudyo yaani meelo badan oo yaani dadka waagaas ay ku cibaadeysan jireen baa laga sameeyay meelo badan waxay maanta u muuqdaan buuro waxaa jira buuro dhaadheer oo dhisan ama buur qaab deegaan qaab buuraad u dhisan laakiin asliyan buuro maysan ahayn waxay ahaayeen guriyo la dhisay dabadeedna dhulka marka uu fufo ama uu soo koro waxaa sameysma waxyaaba cusub baa bilowdo dhir baa qabsata wadooyinkii meesha loo maray way afjarmaan waxyaalo badan baa jira diimaha masiixiga marka labadii diimood marka dagaalkooda iyo wixii meeshaasi ka dhacay goobaha la isku hardiyay dadyooga iyo qoomiyadaha kasoo qayb galay sida markaasi ay u kala dooroonaayeen qoomiyadahaasi qaybteena dabaan kaga hadlaynaa dhulalka marka la isku haysto waa waqooyiga Itoobiyada maanta dhulka Ahmara iyo Tigre ay degan yihiin Tigreega marka maadaama Aqsam ay aan taariikhdeeda ku jirno burburkii Aqsam waxaa loo saariyaa ama waxaa loo yaani inta badan lagu sheegaa inay qayb ka ahaayeen ilbaxnimooyin kale oo bilowday oo Soomaalida ay qayb ka ahayd iyo dadyo kooshiina waxa kale oo si weyn halkan loogu lafaguraya boqoradeenii Arawelo inay ahayd qofkii soo afjarayba ilbaxnimadii Aqsam qofkii soo afjaray oo baabiyay oo kanisada gubay oo boqoradeeda kala eriyay oo dabadeedna marka dambe meesha maanta loo yaqaan Beyt Amara ama Beyt Sab meesha ay ku dhaataan ama Beytul Mahd Beyt Israa'il ha loogu yaro Beyt Amara ha loogu yaro Beyt maxay waxa doonaan ha ugu yaraan waati markii dambe ay saldhig ka dhigatay waxaan markaa aanu cilmi baaristeena barnaamijkan maadaama ay ku jirin aynu soo ogaanay Arweel inay haysatay diintii Nabi Muuse Cali (saw) inay haysatay baan meeshan ku cad iyo meelo badan oo kale een Arweelo dad badan waxay weystaan riwaayad iyo khiyaali iyo wax laga sheekeyo laakiin wax dhabay ahayd habashida soo afjarankii Arweelo marka ay qabsatay dhulkaasi 40 sano ka talinaysa barnaamijka lan kaga hadlayna laakiin halka waxaan doonaynaa ka xuso burburkii Aqsam iyo kacdoonkii diimaha diintii Nabi Muuse Cali (saw) iyo diintii Nabi Ciise waxyaabaha keenay waxay ahaayeen burburintii xaldaaradaasi iyo diimaheedii lala burburiyay dabadeedna iyaga habashidu waxay ugu dhawaaqaan gabadhaasi ama Arweelo Isaad Isaadna waxa weyn waa dab marka Isaad marka dab marka qofka muxuu qaadanaya muxuu aray bixin ku qaadanaya waa ololiso annaga xaqeena ku noqonaysa ololiso waa tii ololinaysay waxay gubtay wixii kaneysad iyo wixii meel macbud ahaa iyo qasriyadoodii oo dhan bay gubtay wayna afjartay saldanad bay abuurtay iyo qaab iyo waxyaabo badan oo dib kaga hadli doono hore waxaan uga hadalnay qoomiyadda loo yaqaan Sidamo oo ay ku soo riixaan iyaga mararka qaar inay u yaqaaneen Fura iyadu yani waa Arweele
furana waa af soomaali wiilash waxaa loo bixiyaa furre gabdhahana waxaa loo bixiyaa furra innaga marka xabashada waxay u bixiyeen isaad oo tii dabka ololinaysay ee wax dilaysay wax baabi'inaysay siidaamada lagu riixay iyagoo waxay u bixiyeen furra oo ah mid furatay ama qabsatay dhul dhan qabsatay innaga laakiin maxaan ugu yeernay ee soomaali ahaan waxaan ugu yeernay boqoradii caraweela marka taa waxaa caddaynayso inay gabadh innaga ahayd sida yani waayo qofkaaga unbad qiimo u yeeshaa qof kale laakiin waxba kaama gelin caraweela marka waxaa ila soo geliyey burburkii aksam iyo unkankii iska horumaadka diimaha kale halkaasaan marka qaybteedna dambe ee barnaamijka ee diimaha iyo burburkii aksam iyo wixii bilowday iyo ee axmaare iyo tigree dagaaladooda ugu horreeyey iyo qowmiyadaha marka halkaa ku biiray waxaan rabaa inaan xuso intaan barnaamijka qaybteedii labaad u gelin qowmiyadda tigre waxaa ku biiray beelo badan oo soomaaliyeed inta magaca tigre uusan soo bixin haddayabaan sheegay magac baa ka horreeyey tigre magacaasaanu barnaamijkeen dambeanu kaga hadli doonaa beelaha marka aadka loo hadalhayo oo taariikhda ay xusayso oo meelo badan hadda oo calaamadeysan aan soo helay waxaa ka mid ah beelaha kale ah ciise gedobursi geri gare karanle mareexaan kugundhabe intaasaa ku jira oo deegaanka maanta loo yaqaana shire meesha shire la yidhaahdo oo bartamaha xundhurta dikreega oo ah ilaa iyo meesha layihahda dabarwaa dabarwaa maanta waxaa degan qowmiyadda bilan la yidhaahdo oo agowga ayaa degan dabarwaa ilaa iyo bilan ilaa iyo karin meesha la yidhaahdo saddexdaasi meelood saldhiga waaweyn ayay ahaayeen oy dadkaasi aan qabaylada aan ka hadlay ay deganaayeen way ku biireen dad badan waxaa jiray oo soomaaliyeed markay diinta nebi muuse calayhi salaam ay haysteen marka ay dudaan dhulkaasay geli jireen dad badan oo diintii nebi ciise calayhi salaam qaatay masiixiyiinta oo waxaa jira soomaalinimada ka duday oo halkaa galay kuwa iyaga kasoo duda oo diimahaas haysto kasoo duda markii diinta islaamku timid oo ay isbedeshay aragtidii iyo idolojiyadii geeska africa diinta islaamku wax weyn bay ka bedeshay fakerka iyo geeska africa juqraafi ahaan dhaqaale ahaan siyaasad ahaan dad ahaan wax badan bay ka bedeshay diinta islaamka markii geeska africa timid soomaalidana ay ahaayeen dadkii yani gacmaha diintaasi gacmaha ku haystay oo u hiilinayay oo dadka islaaminayay markii ay timidna dad badan ayaa soomaaliyoobay dadyoogaa soomaaliyoobay qabaylada galeena horena waan ooga hadalnay mar dambena waan ka hadli doonaa intaas marka qaybteeda koowaad barnaamijka ayaan maanta kusoo afmeeri doonaa waxaan rabaa marka inaan galo maxaa laisku hayaa dagaalka maanta ka socda etoobiya axmaara iyo tigre maxaa laisku hayaa axmaara iyo tigre waa laba qowmiyadeed oo asliyan xooggooda waxaa u badan dad kooshiyiina laakiin xoogaa yar oo saamiyiina ama carab ayaa ku jira waxyaabaha laisku hayo waa diin bay salka ku haysaa kow diin bay salka ku haysaa labo waxaa laisku hayaa dhulweynaha etoobiya anigaa maamulaya iyo maamuli maysid mid walba wuxuu aaminsan yahay ilbaxnimo la soo jireena inuu leeyahay axmaara waxay ku doodeysaa ilaa iyo nebi suleyman calayhi salaam inay kasoo jeedaan hooyadooda makeedha ama bilqiis inay dhashay inay yihiin dad xafidan dabadeedna iyaga ay yihiin dadka loo igmaday inay etoobiya maamulaan tigreena oo kadaalika intaasoo kale u sheeganaya maxaa marka la rabaa in dagaaladaasi yaa u ah dagaalkan la hurinayay iyo waxaan la wada yaa xaaba u ah xaabada waa kooshiyiin waa canfar waa soomaali iyo oromo ayaa u badan waxaa kusoo xiga dadka dabuub xisbaasku leeda koonfurta etoobiya ku nool intaa xaabaa laga dhiganayaa dagaal kasta oo etoobiya ka dhaca dadka ugu badan ee ku dhimanaya waa dadka kooshiyiinta sababtoo ah waxaa loo sameeyey wax layihahdo dowladda federaalka etoobiya jamhuuriyadda etoobiya maalinba magacba loo bixinayay abesinia iyo xataa markii mililiq dad aad u tiro badan oo kooshiyiin ayaa ku leeday marka iyagu awooddaas ayay maanta ku loolamayaan haddii awooddaasi marka ay dhinaca tigreega aadana kooshiyiinta oma roono hadday dhinaca axmaarada aadana oma roono marka awoodda laisku hayo horta waa taa waa inaynu fahanno wiilasha soomaaliyeed ee dagaalkii baadhamo iyo shiraara 1999 ilaa 1999 ilaa 2000 dabaya horaanteedii dagaalkii ka dhacay xadka eritrea iyo etoobiya meelaha ugu badan ee lagu leeday waa deegaanada baadhamo iyo shiraara hadda ka horna aan ka hadalnay oo shiraar iyo baadhamo magax soomaali inay asalka ahaayeen halkaa waxaa ku go-ay 7,000 inta lahaya diiwaankooga 7,000 oo wiil oo soomaaliya ku go-ay aniga shaksiyan ilaa 200 qof baan ka garanaya dadka halkaa ku dhamaaday magaalada addis ababa meeshii uu deganaa male sanaawi xarunta weyneed ee ku taalay meeshaasi dhalinyaro badan oo soomaaliyeed oo halkaa ku jirta oo ciidan ah
وحافظها نوي مجرتي قارن قرابة النهي أيها كجير دكا كل هذا ما أنت نهضنا وحال الربا إن لن يراك الله سومالي دبك دبك الغقرة أنت أمريكا كي ما دو قومي لها كوشي أنت أيان يجو يمنا يا أمريكا يجو معيهين حلك ما حلك هذا جاي محوية هاي ملهوغا حقيقة السودان قومي لها نسيدا عن فرق يا سومالي يا أورامو أمريكا كواد هرتوا دب بقول كي وسجاش مسجين تودا وضد مسلمين واحد بدن أيها حلك إثيوبيا كهر تاجن إني قبطان أيها بها كهر تاجن وحن هراء وقفالوني بوج الله ما جاب هاي فتح النجس وبوج إثيوبيا لو نقو وأسر كيس مصر لجسوا من جوريه أيها بو الشيء يا مغيحيو أيها هر تاجن مركب وضد هرت إسلامة لكن عداوات بدن وجا مرتين الله حيو لبو قومي ده هني وقومي ده خيرجورة وبدن أرامو مركب لوكا سارة برينتو يبارن بارن حوجي دوار خيرجورة برنتو قيب كم إذا سيدوك الورين جورا عن فرق بقول كي بسقاش الورين جورا سومالي بقول كي بتدوات الورين جورا وضد مركرير جورا أو عن لهين سياسة سلايسن أو فددة أو فكر كرتا أو درس كرتا أو دبعت ده يتوبية ده سرقة صعطة هذه سر مطم محان كيلنا وضد أن أورنين ورير جورا يو حقوش أسراب حصل ده بس والله وأرقت هاي أنا وما جراني وحورت هاي عن فرق أرامة سومالي إن تشيران إيران دودنيين بأن هذول كان نجاس كله maana walba inaan ahmar ama tigre oo anaga tunoo yimaado wax noo yeeriyo waxa ka haboon in anaga dhulka la wareegno oo dhulkeena ka talino laasmo weydiinayo qodobka saddexaad ee dadkan ay wadaagaan waxa weeyaan way wada hubaysan yihiin boqolkiiba 99 qoomiyadahan anfar iyo Soomaaliya Oromo nin aan degta qoro saarnayn ma jiro waxaan ka hadlay deegaanka maanta Itoobiya loo bixiyay dadka ku nool maadaama ay hubaysan yihiin nin hubaysan iyo nabadna laasmo tuso laakiin qofka marka uu hubaysnayn walaga yaabo inuu hoggaansamo awaamirta dawladda laakiin nin tan geysto oo baroon haysto oo AK-47 haysta nabad agtiisa waxay ku noqonaysaa weyd way ku hagaajisaa nabad agtiisa kolka qoomiyadahani waxay sugaan mahsuulka mahsuulka waxaan ka wadaa cida soo adkaata ayaa la sugaya inkastoo hadda aad moodid isbeddel inuu jiro qoomiyada Oromo ay isbeddel ku dhacay aan far sidoo kale isbeddel ku dhacay laakiin qoomiyada in kaarta qabta ee aan isbeddel ku dhaceynin oo aqoonyahan aan lahayn oo halabuur aan lahayn oo xeerbeegti aan lahayn oo waxba aanan dhigin meel u oolin waa Soomaalida maanta hadii la soo kala baxo inanka ugu horeeyay ee la soo tuuro jigjiga la keenaya kaasaynu ku daba fayli kaasaynu markaas u naxmleen kaasaynu daba joogi laakiin qoomiyadaha kale maanta waxaad moodaa inay nayar dhaamaan gabagabada barnaamijkayga waxaan ku soo gunaanadaya bulshada Soomaaliyeed ee DDS degan ama dulweynaha si Soomaaliyeed degan waxay u baahan yihiin in ay xaaladda maanta ku jiraan ay si uga bedelaan madax ba jirta bulshadan hor joogto oo madax u ah laakiin madaxdu waxay u baahan yihiin dad wax uriya wax hal abuur leh wax tusmeeya yaani tusa dhibaatooyinka iyo diihalka ka dhalan kara dagaaladan haday si fidan saameynta ay nagu yeelan karaan ahmara iyo tigre dagaalkooda saamaynta inagu yeelan karo saamaynta ugu yar ay inagu yeelan karto waxa weeye inamadeena oo dagaalada la geeyo oo xaabo laga dhigto waa saamaynta ugu yar haduu dagaalka soo fido maanta tigre haduu soo fido oo aan fur soo jiiro cid hor istaagaysa ma jirto Soomaali wuu imanayaa Jabuuti buu gelayaa dagaalka qoqoy buu geli meel walba ayuu maray ahmara haday guuleysato dagaal iyadoo wadato koonfurta Itoobiya iyo in badan oo kale oo iyada la jaal ah ayay iyadana ku iman oo dhibaato badan oo maanta aad ka waaqsanin oo boqolaal sano lagu hayay ayay dib u cusboonaysiin waxaan markaa ugu baaqayaa dadka aqoonyahanka ah ee imanka inta badan liyaada ama Mareykanka bay ku shireen ama Kenya ku shireen ama meelaha qaarkood bay joogan inay la yimaadaan aragti Soomaaliyeysan oo qoomiyadeysan oo dadkan lagu badbaadin karo baasho marka ay hoos u dhaadacdo oo ay qabiil noqoto halkeeda cidna cid gaari karaysa ma jirto laakiin markay sumada marayso Soomaalidu waa Soomaalinimadu waa sumad laakiin markay sumada marayso wax badan baa laga qaban karaa dadka isku qabiilka ismayn dhabuuciyaan laakiin dadka Soomaalinimada wadaaga way isin dhabuucin karaan qabiilka geystakan haduu taga qabiilka ugu shisheeyay ee mooyaala degan ama daawo yaala waxba u sheegi karaan wuu la tali karaa laakiin kan in adeerkii waxa uu ma sheegi karo waana dhibaato haysato guud ahaan Soomaalida meel ay joogaanba barnaamijkayga waxaan ku soo gunaanadayaa dagaaladan imika ka socda meeshaasi waa dagaalo caalamku aad uga qeylayo waa dagaalo la filayo inuu daba dheeraado oo kii Afghanistan ka dhacay
oo 20 sano soo jiitamay kale inuu noqdo dadka qaar waxay leeyihiin waxa suurtagal ah tigreegu inay isticmaalaan istaraatiijiyad ama taktika ama xeelad waddanka Itoobiya in la curyaamiyo oo uu noqdo meel halag galeena oo dabadeedna ay noqoto meel aanan nabadna ahayn colaadna ahayn dabadeedna ay dadkii Soomaaliyeed iyo dadyo badan oo maanta yacni aragtidooda ay yacni ku xirneed inay isbeddel ay qabeen inay isbeddeli doonto dad badan oo waxa kale oo jira iyadana oo barnaamijka ay ku soo gunaanadaya u saacabatumayo yacni kobaca qaab istaraatiiji ee Tigreeg uu sameynayo dad Soomaaliyeed oo majigjiga maanta waxaan maqlayay in la xirxiray 28 nin oo ganacsata oo dhaqaale u aruurinaya TPLF marka dadka Soomaalidu waa in ay ka wantoobaan yacni masaska iyo halaqa iyo waawayda ay hoosta soo gashanayaan waayo waxa weeyaan karis xun baa la yiri iyadana ku waxla barnaamijkeenni inta ayaan ku soo afbeereynaa ishardanka qoomiyadaha geeska Afrika iyo bariga oon qaybteena dambe insha Allah iyadana ku soo qaadan doono halka kasii wadi doono waxyaabo badan oo kale oo ku saleysan waxyaabaha hadaanu ka hadalnay waxa kale oo aan ka hadli doonaa qaabka xeeladaysan ee iminka ay u fidayso nidaamka TPLF iyo wadamada caalamka ah ee wacadka ku maray inay soo celin doonaan TPLF ayaan qaybahan dambe ku war kaga hadli doonaa insha Allah wixii talay markaa tusaala aad inoogu soo hagaajin karaysaan iro@tv@gmail.com waxaanu leenahay assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.